يقال waxaa jirta waxay ku doodayaan qolada mucaaradka oo leeyihiin heshiis baa saddex isbi gaadhay kaliya heshiiskaas ujeedadiisu waxay ahayd in baarlamaanka lagu celiyo oo komishinka la isku haystay kordhintiisa ama sagaal laga dhigo ama 7 oo saddexda xisbiina oo konsolne arrinkani aqalada inta leeg ayuu ka markaa saameyn ku yeelan karaa yani dhinacii doorashooyinka la doonaya hawlahaas in la dejiyo su-aasha ah inuu laalay iyo inuu yahay la taliye sharci sidaynu ognahay la taliyaha dhanka sharciga ee baarlamaanka Soomaaliland ayaa mooshinkii lagu furfuri lahaa caqabadihii hortaagnayd doorashada in la qabto oo saddexda xisbi ay ku qancaan meelan la isla dhigo kordhinta xubnaha komishinka ama sidooda loo daayo waxa uu sheegay in aan sharcigu ogolayn mooshin halkal fadhi laba jeer la keeno waxaanu sheegay in mooshinkaasi uu jabay haddaba garyaqaan maxamuud ducaale Salebaan ayaan wax ka weydiin dooda xisbiyada mucaaradka ay qabaan ee ah in sharci yaqaanku awood u leeyahay lalitaanka mooshinkaasi iyo waliba shaqada uu hayo golaha baarlamaanka su-aasha ah inuu laalay iyo inuu yahay la taliye sharci waxa filayna ka laba qodob yihiin isagu la taliye weeye wuxuu tilmaamayaa sharciga iyo wuxuu ka qabo laakiin inuu yahay mid shaqeynaya inuu yahay mid shaqeynaya ay awoodeeda leeyahay inuu sheego aqoonteeda leeyahay laga rabo inuu sheego laakiin laalista golaha u taala sharciyana runtii waa sax sidan uu sheegay maxaa yeelay golaha oo fadhiya baa weydiiyay waxaad aqoonta u ahayd la taliyaha noogu ahayd akhri iyo wuxuu ka qabo waxaan la hor keenay arrintan golaha hor taala waana sheegay yaqaan waxaa jirta waxay ku doodayaan qolada mucaaradka oo leeyihiin heshiis baa saddex isbi gaadhay kaliya heshiiskaas ujeedadiisu waxay ahayd in baarlamaanka lagu celiyo oo komishinka la isku haystay kordhintiisa ama sagaal laga dhigo ama 7 oo saddexda xisbiina oo konsolne arrinkani aqalada inta leeg ayuu ka markaa saameyn ku yeelan karaa yani dhinacii doorashooyinka la doonaya hawlahaas in la dejiyo marka hore haddii heshiis lagu yahay oo arrintan lagu heshiiyey ah in la geeyo golaha wakiilada mooshin nooca ka hadlaya ama ka hadlaya tirada golaha maxaan ku raahdaa guddiga doorashooyinka kordhintooda ku saabsan in la geeyo oo golaha wuxuu yiraahdaa lagu qanco haddii la wada galay xaleen waa la geeyey haddii la geeyeyna golada jawaabtana ka soo baxday waa lagu qancaa dabcan ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiinay garyaqaan maxamuud ducaale Salebaan dooda kale ee qabaan xisbiyada mucaaradka ah qodobadii lagu heshiiyeyba ee baarlamaanku ka doodi lahaa aan laba sugune ee dhexda laga laalay iyagoo oo xisbiyada mucaaradka ay ku eedeynayaan xisbiga kulmiye iyo waliba xukuumadda talada haysa xisbiga wadan iyaga marka hore aad u waday arrintan in la kordhiyo golaha guddiga doorashooyinka la kordhiyo waana laga qaatay muu gaadhin hadday noqotay uu gaadhay iyaga waa laga loobin garaya had iyo jeer golaha marka wax la geynayo xukuumadduna way ka loobin garaysaa cidda danaynaysa way ka loobin garaysaa oo hadba cidda danaynaysa ayaa ka howlgasha inay ka howlgalaan baheed xisaabiga xisbiga golaha waxay ku leeyihiin wakiilay ku leeyihiin iska daa inay wax ku soo kordhiyaan kuwoodii keenay mooshinka ayaa maqnaaday marka way ogaayeen marka hore baan wax ka soconaya ahayn waanu ka baxnaydana waxaan baan isleeyahay hal diidaysa geedii ku xoqato ma weydo waxay isaga baahdeen waxay wax ku carqaladayaan oo arrintii ay saxeexeen oo tay ogolaadeen inay ka baxaan ayaga u taal waa Yaasiin Jaamac Ali har wanaag news magaalada Berbera